وأرور هرو الصبح وأي بدات كرير كسماي وديار جروب يان كسب يتعلن إن هو نساكو حكوسو جرماني غوريغا أي كنو ليهين سغاشن سنة جرو لما أنا أه أو غوريغان كليكو أه أو ميتكيمي دي هاي أرراعة وانا أبي هلولي وأي سن اسكو سامحين دأدي سا يو مارستا بوروها دادير أي كتي سن وقويغا مغالا دي كسماي ما دام أي تاي إشي أريغا لغفو فيو سيدا مالي لها لغانا سوهي يهبين ina wana qayb ayaan ka noqon doonaa shaqadiisa maalinlaha ayaa raacista Hilawla Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooyo Ceeblo Noor Goore waa lamaanada ah kuna nool magaalada Kismaayo waxay badi isku soo aqaateen cimrigooda balse lamaanahan daada ah kama aysan helin ubadkii ay dhaleen daryeelka ay uga baahnaayeen iyagoo kala fog awgeed kaligood ayaana iska kaashanaya cilada iyo ciidan la'aanta waxayna ku nool yihiin gurigan jeengada ah oo qofkii lahaa u dajiyay inay u ilaaliyaan dhulka guriga ayaa ka mid ah guryaha ugu dambeeya xafadaha dhacwo qoyiga Kismaayo wuxuuna si maalinla ah u raacaa 90 sano jirkan xeen ari ah oo midkiiba bishii ku raac 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah lacagtaasi oo ah wax ka yar maalinkii ku shilan inuu neefkiiba ku raaco wuxuuna inoo sheegay in bishii dhamaantood celcelisaan uu ka helo lacag u dhaxeysa 14 ilaa $15 bishii waxaana u sii dheer deynta iyo dadka qaar ee uu ariga u raaco oo ka waayay lacagta bilaha ah wayna yartahay dadka ku nool Kismaayo ee ka warqaba noloshiisa gaarka ah marka la isku eego lacagta uu ku raaco neefkiiba ma ahan wax u dhigman rafaadka adag ee uu maraya waayeelkan danta ciimbiday raacista ariga duruufo badan ayaana ku xeendaaba noloshiisa riyahan baan raacaa wahi la ii keenan 20-20kii la ii keenan waan qaadana haddana iyagoo le ku waraabina garab kale aan qaba male ilaahay ku sako isha ari anigoo waqoon oon u jiirayo afaliir soo booliya iigu dhacay iyaantoose tumaankoosaana ahay daawan waa uwaay afmado aan joogay haddan hor lay ugu sii darhaysa dhinac aan everba wayba geeskana wax yar ka arka cidda geed inay ku jiro in kaleba hadda maba ana dadno taktarba maba taganba kuwaan layda daba ordaya tabar baaba ii deeday buuraha markay korayna dhib bale ku korhay ilaahu maxaa ku uuntay danaydan aa ku korhay lugta daciifo kata waa dhaca gudadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waayo waan ku wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana ushan waa ku taagsana ana nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan nabar weyno intaan la egaa igu yaalla oo ushana ku kutuba waa nasin lahaa dan baa igu abeydaysay dan danay dan adduunku waxaan ugu jecelay masaajidkaas inuu aan ka bixin oo iska joogo oo iska cibaadaysto inta waqta ilaahay oon ku tukado oo salaadayda subaxdii habeenkii kulli iska joogo waan rabaa aniga ilaa dan baa ii diidahaas dankaas baaba aan u raacay howlahan hooyo Ceeblo Noor oo ah garabka keliya ee aabe Hilowle ayaa mar ay ka sheekeynaysay noloshooda waxay inoo sheegtay inuu jeedka keliya ay u wada nool yihiin uu yahay isdaryeelid iyo in midkii ajasha ay ku soo hormartana uu midka kale ku hubsado hoyga dhabta ee qabriga lama qof waayeel waxaan ahay waaweer yahay weyna waaxid ah nolosha aynana baa nolol fi har aad ahayn sakaran aad ahayn dabax uu qabqoon gacanta uu yicnaa wax uu noogu soo qabtay oo saas oo arti noogu soo qabtay ah oo aan ku noolnahay maanta waa cimri gulub sii gweyn waaye asagana waa 90 jir anigana waa 80 sida garac ahayna wax maanta aan kala dheernahay ma waleh waxaan ahay laba waayeel oo saas ay tahay intaas aan soo wada jirnaa isla soo qariibayna haddana aan isgarab fadhin waxaan ugu joognaa haddii hor intana aan joogo haddaan ka hor intana u joog sababku markuu da'o anigu waaba dhacaaba waa qarqar keliya la dhaca sax ha dalad ma wat waa dhaca gab bas waxa laygu soo qaaday gaari dumeer aa laygu soo qaaday waa gartay markuu roob da'o waaba wareeraa goob weyn Kismaayo iga jirtaa goob weyn oo saasay kula noqonaysaa ha haggan ku soo noqonaa goob weyn sax masluuna iso eelena hayo way nabi arigan gaariina insha Allah inkastoo aan la soo koobi karin culayska nololeed ee aabahan haddana labada xilli ee jiilaalka iyo xilli roobaadka mid kasta wuxuu u leeyahay saameyn gaar ah jiilaalka waxa ku fogaada daaqsinta ariga xilli roobaadkana waxaa ku adag inuu adkeesto qabowga iyo dhibicda roobka mararka qaarna waxa uu ba garan waayaa halka ay ka jirta magaaladii uu xoolaha u hoyin lahaa
تاسو سببت إن مركة قار جهة صح حين وهبينك أهو يادو إلا هذا محمد يونيفرسال تي في مجلة كسمايو.